qaar ka mid ah dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay dhimashada tiradada oo isugu jira haween iyo caruur oo ay ciidamada Nebel isku laayeen deegaanka tuulada Jaamac Dubad oo ka tirsan degmada Gaashaamo. Dadweynaha kala duwan oo si gaar ah ula hadlayay muqbaayaha Bulsho TV ayaa ka dareen celiyay dareenkooda ku aadan dhimashada tiradan dadka iyo waxyeelleyntooda. Waana kuwan iyaga arrimahaasi ka hadlaya. Taasi arrin laga xumaado weeye, arrin aan loo dulqaadan karin weeye. Dad shicib oo maatiyo oo waxba gaabsan loo iska jooga rugoogii iska jooga inla ciidan uga soo galaan rasaasoo la mariyo uun wallaahi waa waxaana dunyada lagu arag. Waxa weeyaan dilays bay sitaan dadka ilaalin lahaayeen bay iyaga ilaayeen. Aad iyo aad ayaan uga xunahay dadka xasuuqa lagu geystay magaalada Gaashaamo iyo nawaaxigeeda ee dadka dilayska sita ee nagi booliska sheeganaya ay dilayaan. Waanan ka xunahay haddaanahay dadka ku dhaqan jamhuuriyadda Soomaaliland iyo nawaaxigeeda aad iyo aadna una cambaaraynayna. Waxaan leenahay maamulka meesha ka jira ee sheeganaya eelay waxaan nahay dad meesha degan inay wax ka qabtaan. Waaayiga reer Soomaaliland ee meel kasta jooga waxaan aad uga xumahay ee waaayiga Soomaaliland ee ku nool wadanka Itoobiya ee dadka reer Itoobiya oo dilays u socdeen ay leeyihiin waxaana ciidankii amniga sugay haddana maatidii iyo masaakiinta leenaya. Haddaa waa heer shacabka reer Soomaaliland aad iyo aad ayaan uga xumahay. Waxaan dowladda Soomaaliland sheegayna haddii ay si dhaqso ah uga haldawoodo waxyaabaha dulmiga loo gashanayo dadkaas walaalaha reer Geesaha reer Soomaaliland ee aan doon shacabka inay gacanta ula tagino iskana aadna reer Itoobiya. Deegaanka Itoobiya inay ku xasuuqayso shaarka Itoobiya intay dadkii shacabka ahaa degmada Gaashaamo joogay. Marka aad baan u cambaarayna waxaan leenahay dowladda dhexe Itoobiya, dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ku leenaysa dad shacabka reer Soomaaliland ee degan deegaanka inay wax ka qabato shacabkaas. Rabbil caalamiin, waxaa la yaab leh in waqti laga baxay xasuuq iyo in dad la laayo magaalooyin la gubo dhibaatooyin fara badan loo geysto bulsho Soomaaliyeed, bulsho ku abtirsanaysa diinta Islaamka, taasoo u geysanaya tacaddi la yaab leh oon ahayn maanta hore u socday, weligoodna loo geysanaya in tuulooyin la gubo, waliba la gubo dad masaajid ku jira oo Ilaahay caabudayo, dadkii diintoodii ku jira rabadaan ku jira, in la xasuuqo hooyo ilmaheed iyo odageedii, taasoo aanan laga jawaabin, weligoodna aan laga jawaabi jirin. Waxaa la yaab leh oon cambaareen saarayna xukuumadda federaalka oo siisay dad shaadhkii oo loo adeegsaday bulshada, taasoo loo adeegsanayo bulsho iyadana xaqeedii iyo xuquuqdeedii la lumiyay. Waxaan leenahay xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland waa bulsho ku abtirsata dalkan jamhuuriyadda Soomaaliland, kuna abtirsata xukuumadda Itoobiya, taas oo aanay ka hadlin xukuumaddu ama wasiiradii u qaabilsanaa sida wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waa ayaan daran in bulshadaasoo maanta lagu xasuuqay bulsho gaadhaysa 40 qof, sidoo kalena magaalada degmada Gaashaamo lagu kaxaystay dadkii aqoonyahanka, dad waayeela oo macaan qaba oo liita. Aad iyo aad baan mahadcelinaynaa arrintan ka dhacday Gaashaamo, shacabiga masaakiinta ee shacabiga kirkilalka Soomaaliya Itoobiya ka tirsan ee haddana dowladdeedu intii shaarka usoo ururtay ay masaakiinta leenayso si la xasuuqayso masaakiinta dumarka iyo isla caruurta iyo xilamida. Maxamed Cali Bakeri, muqbayaha Bulsho TV magaalada Hargeysa.